السلام عليكم والله سمان صح وصعوني دونا جامعة عمود ونصيغي دونا إن شاء الله سو مركز قروح د مقار البور من حتاني توسي دونا إن شاء الله stay tuned ونلا جوجا كدبنا واركي دونتين جامعة عمود so guys just to let you know we're heading today to Amoud University and from there on we'll just go and visit all the faculties that are nearby and yeah inshallah just stay tuned with us and we'll try to show you also some of the beauty of Borama. Thanks.
Assalamu alaykum walaal, imika waxaan joognaa Jaamacadda Amoud, waxaan soo mirnaa kuliyadaha oo dhan ku yaala main campuska oo xitaa sir aan u aragno wixii qalabihii ku haystaan iyo sir aan si fiican u yareendeendeenno waxa ka socda Jaamacadda Amoud lafteeda. So welcome everybody, we're just now in Amoud University main campus, so we're just going to visit all the faculties to see what they got and also see what's happening around the university. So stay tuned and just follow us in a bit. So yeah guys, just like I said, we're at Amoud University, so we're just going to do a walk around. So all I also said, I'm called to check Jaamacadda Amoud and so gonna we're going to have a waxa xaga ka socda jaamacadda. Marka assalaamu calaykum xasan, dadka u sheeg intan yar xaggan xafiiskii soo maqaybtani waa qaybta kuliyadda waxbarashada jaamacadda Amoudeed. Waxay ka kooban tahay xafiiska guud ee kuliyadda, xafiiska dhiinka, xafiisyada associate dhiinada ama hormuud kuxigeenada. Waxay ka kooban tahay klaasyada, waxay ka kooban tahay laboratoriyada, waxay ka kooban tahay resource centriska, meet roominada, auditoriumiska, waxyaabahaas dhan ka kooban tahay klaasiskii, meel imtixaanada lagu qaadayay, meelay ardaydu ku shahayeen, meelay ku nasanayeen, intaasoo dhan ka kooban tahay. Okay, waa mahadsantahay. So xaggana waa xafiiskii hormuudka, or the office of the dean, association dean. Okay, right. So also we are now at the Faculty of Education, just walking around here. Here is the laboratory of biology and chemistry. We'll get back to that in a bit. Horta aniga waxaan ka helay aad quruxda campuska, sidaa u arkaysiin jaamacadda meesha ku taalo meel aad u qurux badan oo geedaha ka buuxa. Asalaamu calaykum walaal, iska wacandi. Jaamacadda la yar xayisiinaya. So yeah, I'm liking where the university is. It's pretty beautiful around here. Okay. So yeah, the Office of Gender Affairs. Marka waxaa lagu dadaalaya dumar iyo rag in 50-50 almost enrollment. Aha. Masha Allah. So yeah, waxaa lagu dadaalaya markii enrollment marka jaamacadda la qorayo in booqki content dumar iyo haween iyo booqki content rag noqdaan. So this is just basically to make sure to ensure that there's equal percentage of male and female enrolling to the university. Ka clinic ka fiyala in case uu arday xanuunsado ama emergency soo dhaco. Okay, so that's basically over there. If you can see it very well, behind that tree is the emergency room in case someone gets ill, and they can basically help them. So it's surrounded by mountains, the university. Pretty beautiful here, I really like it to be honest. And it's pretty green as well. This is the natural. Okay, Hassan, Jaamacadda imisa sano ay jirtaa? Lan ka hor dagaalkii xitaa intuu dhicin Soomaaliya xitaa waxay ahayd it was school. Yeah, now it's almost 20 plus.
20 plus labaatan sano wax ka badan ay jirtaa Soomaa soo koorno maxay ahayd secondary school secondary school okay shalaa wada dadashin hadii secondary school koor ahayd imi kana jaamacad noqote oo inta leeg wadato dad Soomaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka yimaada So حقا والله يلا كليتي دقالها هي سياسه also known as faculty of economics and political science حاجة ما حفيسكي واتش سريشك واتش سريشك تاكي دي واجين حفيسكي لسكور هي مكتب التسجيل عليكم السلام والله ياو طنوا هرمود كي قناعسك ايو ماموكا Faculty of Business and Public Administration والله ما شاء الله انا كهل كامبسكا quruxdiisa iyo geed nyaqo sakab oo aan duuka Soomaaliyeed badankii geedkii iyo la jiray marka quruxda natural ka aragtid oo xitaa la ilaalinayna taana aad u fiican tahay masha Allah so as I was saying I'm really liking the campus and where it is it's like trees everywhere and pretty green and you might know a lot of trees are being cut around all over Somalia and Somaliland so it's pretty much important to see that it's being protected here and also kept quiet waxaan ku yidhinay xaqan inaad dalxiis la imaadanay fiican tahay meel qurux badan ma jeena xaqana waa hoolkii qalinjabiska sabab min hoolka qalinjabiska sala it can hold up to 3000 okay so here is the graduation ceremony hall which can hold up to 3000 people
وحاويجان هوكي قرنجبينت جامعدة إلا صدح كنو قفي قادي كرتا كا تور كان سي ودينا ولا يال قلت انا عودك نفسه يعني س امك محاضر جامعدة كليه كو تخصصي س بيها يو ريسايكل حاصل الميلار انجينيرك انجينيرك اوكي انجينيرك انا بدي انجينيرك عندنا جنيك حقدرنا حوايج ولا يلا حفيزكي مدحوينها جامعدة so this is the office of the president of Amoud University يلا وريا أمس آه عقلنا حلب بس جامعدة حلب بس كوني سياب قلي لبي كونتاكي صح باقي حي أصل كي أساس ك بلعب جامعدة سما عليه كان CRV PIL برسالة كي إنجليز كمان كتشوي إنه حلي قلسي صح حلي كان صمالي بدور من هنا This is the governor هذا يعك تحت إنه صمالي دي سمد دار من مجلس كبرت يا ما حق نوح ويجان ماشي داغه هي اساس كي جامعدة أمود so this is the first stone or what was the word again for the creation of the university of Amoud so it was laid here by CRV Bell OB on February 1952 انا هاجان أوفيسكي مدحوينها حفيزكي مدحوينها كحوزين كجامعدة the office of the vice president of the university of Amoud he's also another vice president for academic affairs ah, okay so what's the come back public relations and public relations yeah, okay كنا academic affairs كحرنا وحا برشدة okay the library of the university of Amoud. So we can have a maktab ki jaamacadda Amoud. سيدي عادي قاعد في عمل ويبقى انا لايبرري بيبقى
So we are here now in the library of Amoud University. It's also separated in sections. نجعلوه بعدين الكمبيوترين أو كي نو. This the only for books. The computer is there. آه أوكي. في عرض. Separate. عجيب. أنا كبار ذاك يبوك. أنا كبار ذاك يبوك. Computer يو books. This cool. إذا هو ما هو في سو ملبس. أنا كبار. أنت حنا كده كده. لا يعني فدوه. أنا ته. كده. أقص كده. كون واسع. أحد سوميس. السلام عليكم عيال قريبت انا حوالي جان بوكتي ارديرا وحكو برين جرين كلاسكا ومباركة بوكتنا ناحية حالها بوكتنا فوفرية لسياء وسمستك كل مهستان كاد ابنو يسوع عليا ما هسيدة ودمارة قاركود خاصة ودمارة قربارة وبوك استقصة بنا مشتي حقا ما لقسينا يا لكن سمستك كده ما تيجي من يسوع عليا وقت اللي كان يبغى ده سوء علم ده سوء علم ويرنا جناح يرى لك شيء. So these are the books that the students use to study. Basically, they use them for the classes. Unlike maybe some other countries or places where universities where you have to buy the book. Here, you get the books for free. You just have to bring them back at the end of the semester. And if you don't bring them back, you get a little fine, basically. عمود لوا بريروية هلكن أنا وحلي إذا مقع على قبول نوح علي وحن كسو باقي يومك يا مركور سكوك وحن كسو دكتور بيورم كبعد حمر بنتي سكندري سكندري هلكن سكر دكتور إمك هلكن وحن يعني جامعة أنا حن كسو بعد جامعة دي الله فولا قيمة أكتر كالتر كم هلكن أنا من مركز دمبي لا بريريجن مركز على أساسي جامعة ده مركز لفوري فرش كده ما دي أي هذا كلامي مركّع ما أنت هنسوق غوريني أفر خنو بوقفان سوق عنا هل مقسم وياها إن كانوا وادي قارك وقت تريد ودوا حوليان سديد يتبانكم بقول يسديد يتبانكم وحين لابريري ذو حككوا بيني أفر ميلوديا و لابريري وين كانوا مين لابريري أغريكالتشر كا يوم حيد عشان agriculture ka iyo medicine ka iyo hadii shariicaan loo tala bariiruu ay ka kooban yihiin laboratory iyo hadii post graduate laboratory taas oo kala furama in kanu baadana xukumaa wixii tigis buug laga bixinayo kana laga bixiya marka anaka ma halkani wax weyn halkii ugu weyn ee laboratory ugu weyn ee laboratory guna wuxuu furan yahay 7 ilaa 12 barka intaasay ardaydu u furan yihiin ay ardaydu timaado ku akhristaan qaybtana waa qaybta textbook waxa uu kala qaybsayay laba qaybood qayb learning oo lagu amaahiyo ardayda ardaygan ku amaahina arday kasta wuxuu leeyahay laba buug oo amaahdo 15 isha uu soo celiyo hadii ardaygu ka habsamo fine waxaan siinaa lacag yar oo baan ku charge kareynaa hal waa 500 shanta boqol waxaan ku sameeyay waxa buugaad arkaysan ku talnay mar waxaasan xitaa ku sameeyay la bareerigu baan ku fankareynaa ka badii shaqada la bareer wax weeyaan london inaan wax amaahino inaan textbook bixino inaan maxaydi la hagaajiyo qaabkiisa iyo in la ilaaliyo intaas aan laga shaqeeyaa marka qaab systemkan ku shaqeynaana waxa weeyaa database oo waxay ardaygu markaan buugga siinayno waxaan gelinaa waanu ka saarnaa maxay sistemka data bisan ku shaqeynaa waxaanu maxay idii
marka librarian waa library ugu weyn East Africa. Ha, library-gani waxa weyn library-ga ugu weyn East Africa. East Africa waa Kenya go'doon ka. Kenya ma laha Kenya library waxa library yar bay leeyeen. Ma laha inter book ina mataalo. Waantiga library-ga weyn. Library-ga ma yaalo wax music ma yaalo wax book tigis buu mataalo. Xitaa waxan tagay arti Soomaali soo mataalo. Ma library-ga ugu weyn waxa sameynaa anigu library-ga jaamacadaha Soomaaliya aanu qaybinaa buugta oo siinay jaamacadaha xamarka ka furan kuwa Hargeysa ka furan kuwa Boosaaso ka furan kuwa Garaawo ka furan kuwa Laascaanood ka furan Gaalkacyo waa siinay maxay ahaydeen dee gobolada Kismaayo baanu siinay intaasoo dhowa Soomaaliya jaamacadda buu islaan hadda siinayna markaasaas aanu bixinaa waxaan u muhiimadeeyay annaka la hayada la siiyay inta badan imka in badan waxa marmar bay soo gala laakiin barigi hore waxaan la siiyay hayad loo urin jiray USA ya boqto badankayga bixiso keento American Congress kuna loo imka uu naga joogsaday waa uu la siin jiray boq marka imkana hayad kala noo keento oo iyaduna isna Mareykanka nimba waxa la yidhaahaa ah waqti imika waxa noo keenay inta badan inta imika waqtana oo cusub wada cusub yihiin waxa noo dhan sanadkan iyo sanadkii hore yimid waxa noo keenay fariid fariid baa noo keenay marka saasa buugta imika laakiin buugta Ameerikaanka inta badan weyn way naga joogsadeen marka library sababta ay u joogsadeen de xiriirkii waa malaha naga go'aan maleenay xiriirkii jaamacadaha noo wax weyn noo imanayay ayaa iyaga naga go'aan waa inta badan waxa buugna waa markaa fariid u baa intaan noo keenay waxa xiriirkii yaa xiriirkan ku daanay la soo yareeyay ka in la soo yareeyay ha fiicanta waxa kale oo imika library u baahan yahay ama jaamacadda Amoud library soo baahan yahay bal kaar hadal oo noosho library-ga Amoud wuxuu baahan yahay horti space ka ku yar ardayda library-ga uu yar yahay waana library oo la dee wuxuu doonayaa library e-library in loo sameeyo oo ardaydu ay maxay haydi buugta meel kasta ka heli karaa oo e-library buu baahan yahay space ka soo looyinayo oo maxay haydi la sameeyo u baahan yahay xitaa wuxuu la u baahan yahay library buugta in si looga faa'iideysto in library laga furo magaalada weyn Habboorma oo ardaydu ay ku akhrisan karaan galabti waayo ardaydu tala tala suur bay soo bixinayaan hadii ay xitaa galabta iman karaan la jidka la dhiso laakiin hadii ay Boorma ay ku leedahay min library oo weyn tabil soo Boorma dhan baa maxay haydi waa laga faa'iideysan lahaa wax yar oo naqan baa la charge kareen lahaa lacagna waa laga heli lahaa aqoon magaalada kor aqoonteedana kor buu qaad lahaa ha taasa library-gaas ugu muhiimsan iyo library-dan space-ki soo loo kordhiyo waa wali jaamacad waan kordhinaynaa waxa tara wali waxba noo kordhin waa badarka saadi library-gu inuu ciriiri yahay buugta imka halkani aan haynaana 7 store bay yaa jira oo taala inta ma hayo 7 store kala jira 7 store in laga faa'iideysto oo every book inta la soo saaro maxay ahayd library-yada la ballaariyo ardaydu iyo shicibku way wax ka dhigtaan baa loo baahan ma sha taano fikrad fiican oo loo baahan lagu dadaalo ilaa hadduu library maktab kan hadduu ka ugu weyn East Africa road waa inuu faracyo yeeshaade oo maxay ahayd buugti taali library store ka taala laga faa'iideysto taas muhiim hadduu yahay ka ugu weyn macnaheedu waxa weeyaan dibta library haysa kuwa kalena xitaa dibtaana way haysta marka taano waa fikrad fiican oo soo bordhigta insha Allah taano waxa ku jiraan wax ka qabanno oo bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan xitaa xaq ku daawanaysiyo waxa weeyaan in mekaanika ardayda jaamacaddu ma aha reer Boorma kaliya waa Soomaali oo dhan waxan anaga ardayda buugta naga qaata Kismaayo ku jira Kismaayo ma South Africa ku jira Kenya qaar ka yimaada ku jira ardayda u badan ee imika waxa weeyaan ardayda marka laga bilaabo burcasa loo kaxeeyay ilaa xamar ardayda halka ka dhigata marka ardaydii waxay noqonaysaa ardaydeenu noo sii badanaysaa nambarkii ardaydii waa badanaya waxa loo baahan yahay library weyn oo deeqa buugtana loo dhigo ardayga uu buugga ka faa'iideysto ayaa loo baahan yahay
marka walaal aan maqlaysiin library waa library ugu weyn, si kastoo library ugu weyn yahay East Africa, challenge xitaa la kulmaa dhibaatooyin u baahi xitaa way jirtaa. Oo waxaa loo baahan yahay library weyn inaa laga sii sameeyo oo sidaa la sii kordhin lahaa space-ka iyo xitaa waqtigii dadkii wax ku baran lahaan oo ummadda oo dhan la faa'iidi lahaa. Soo lan oo iminka dhulka Soomaaliyeed oo dhan ilaa xitaa qatada South Africa ka yimaadaa sida jaamacadda Amoud wax ka soo bartaa. Marka hadduu library-ka ugu weyn yahay oo baahi raa xitaa leeyahay, macnaheedu waxa wajah xitaa library-yaasha kalena xitaa isku dhibtiyii la kulmaya. So just to summarize this, so this is the Amoud library. It started with initially 4,000 or 8,000 books, and now it has over 180,000 books. So, sorry, Qabool, Qabool. Qabool. The wonderful lady Qabool, she graduated from Lafayette University before the civil war in Somalia. And she basically came in and worked at the Amoud Library. And Amoud Library has basically given books to all universities in Somalia, pretty much, or all over Somalia, except for a few in the Jubbada Hoose, or the lower Jubba region, starting from Kismaya and lower. Out to Somalia. From Borno ila Kenya. So it's given books also overseas, like countries in Kenya and South Africa. But the library is facing some challenges, obviously, because of the size of it. A lot of students cannot come and study here. Let me just flip the camera real quick, if that allows me to do that. No, that's not all I can say about that, guys. But the people, so basically because of the space of the library, not many students can come in here and study at the same time. And also because of the amount of books that a student can loan is 2 books per 15 days. So the plan actually that the library wants to do is they want to expand, but they also want to create an e-learning or e-library type of version where students can access books at any time from basically the comfort of their home. Besides that, they want to also build a big library in the city center of Borno, which would really be beneficial not only to Borno but just generally to Somaliland and Somalia as a whole, and just any student coming here, as it will give more people the opportunity to learn, go to the library, borrow books, get access to knowledge and education. So yeah, I think it might be a good idea to see on how we can help bringing that to reality, as that will also increase the opportunities for the people, the young people here. With that being said, I'll just leave it for the moment here, and we'll continue the tour, and we'll catch up with you guys later on. Alhamd. Taaladii Jaamacadda Amoud, the famous landmark, or the symbol of Amoud University. Let me just zoom in a bit more. Ha,
To let you know, there are not many students at the moment because of the exam period. The estimation is when bringing all the faculties together and also the seniors, juniors, and freshmen, that there are up to 20,000 students studying at Amoud University. Assalamu alaikum walaal, imika waxaan u soconaa kulliyadda beeraha iyo deegaanka. So now we're heading to the Faculty of Agriculture and Environment. So stay tuned and we'll film that part as well. waxaan soo galaynaa kulliyadda beeraha iyo deegaanka. So arkaysiin, so guys, we're now at the Faculty of Agriculture and Environment. Ma iska hadli kartid dadkana sii salaaman. Waay, insha allah. Idinka xagaa ka dhigatid kadib jaamacadda la yarxaysiinayaa, kadibna waxaa la soo dhigayaa internetka. Marka idinka kulliyaddana ka dhigatiin arday ka tihin maasha allah. Marka weli takhasus maaga ku jirtiin, mise waxaa ku jirtiin freshman aa tihiin, mise post graduate? Marka takhasuska kadib doonaysana inaa maxaa la dhahaa baratiin muxuu yahay ku xiran beeraha ama deegaanka? insha allah ma mastery markaad diyaarinaysa. Kadib insha allah waxyaalo badan baad noo qorshaysa, waxa weye adiga iyo qorshayaasha. Laakiin dee garanaysaa markii aan ka baxno waxaan gaari doonaa soo go'aan insha allah. Waxaan rajaynayaa insha allah in wax deegaanka la xiriira iyo beeraha iyo waxaas aan ku raadaayo. Dee anagu waxaan doonaynaa, waxaan ku raadaa inaan sufficient food diyaarino qodobka. Taasaa muhiim, laan imika taasaa dhibaato weyn u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waay, waa mahadsantihiin, ilaahay aan ii fuduudeeyo waxbarashadiina iyo imtixaanada. Waay, aan sii salaama walaal. Waay, adigana waa hadli kartaa adaa dabatid. Maxaan ku hadlaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
hortaadiyad baan ku salaamayaa kala waawayn magaalada boor ee jaamacadda amuud een qaybta agriculture environment ee deegaanka iyo beeraha een hadii aan warbixinkaas iyo aad iyo aad bay u fiican tahay environment ee deegaanka in la barto waayo maanta waxa yala ugu muhiimsan ee fursada ugu badan iyo opportunity ugu badan laga helaa waxa weeyaan environment ka iyo deegaanka xitaa dad adduunka ka hadda dad ee xitaa een bil casriga ma xashku baxaya oo kale waad dareemi kartaa een waxaan kaloo ku sheegay in aniguna waxaan ahay ardaydii sanadkii een ka baxaysa een waxaan maala dafcadii shanaad inaan ahay oo influence senior sanadkan senior ahay oo dhameynaya een aad iyo aad baan ku salaamayaa waxa jisaa kala xiriir waxaan doonayni weydiyo deegaankan iyo beeraha dulka Soomaaliyeed project yaasha ka shaqeynaysiin mid ka mid xitaa ku takhasustaa dhibaatooyinka ka dhacaya dalka sidee wax laga qaban lahaa iyo sidee yaad maalan iminka sanad kasta waxaa dhaca habaaraha gobo gobolii ku dhaca gobo sanadkii hore malaan ku dhacda dulkan Soomaaliland sanadihii horena koonfurta gobo waa dhibaato ay soo noqoto sanad kasta marka dhalinyarta oo jaamacadda amuud ka barta khaasatan kuliyadda deegaanka iyo beeraha maxay xaggaana ka qayb galaa een hadii aan ka hadlo een dhibaatooyinka iyo abaaraha soo noqnoqonaya een waxa lagaga hortagi karo ama lagu xalin karo waxa weeyaan in dadkii ay biyo ka faa'iideystaan oo ay sameystaan dams ay sameystaan ama water kitchen waxa la yiraahdo ay sameystaan oo tusaale ahaan in harooyin waaweyn inta la qodo biyo lagu kaydiyo si looga hortago abaarta aanay dadkeena waxyeelo ugu sameyn een aanay xoolihiina waxyeelo ugu sameyn deegaankeena aanay waxyeelo ugu sameyn oo si dadkii iyo xoolihii iyo geedihii ay wada noolaadaan een marka waa in dadku barkada oo kale ay sameystaan barkada xagga laga isticmaalo jacayl laakiin daamis oo kale harooyin baa laga isticmaalaa een in biyihii markuu roobka soo doodo dadkii iska soconayay in biyo hadii la qabsado oo lagu sameeyo een water kitchen lagu sameeyo de 10 sano dambe la sii isticmaali karaa laakiin dhibaatada ina haysato oo aan ilaa iyo hadda wax ka qaban lahayn waxa weeyaan in biyihii aan laga faa'iideysanin hadda roob badan ba iska daayoogto wax yeelo sameeyo xitaa biyaha hadii cid qabsatay maanta ka faa'iideysatay ama de la maqlay ma jirto marka biyi maadaama dhulkiina ay ku sameeyaan fluorine oo dadkii ay sameeyaan dhulkii ay wadooyinka ay dhaawac u geysanayaan een deegaanka kale waxa ku sameeyaan soo leeyo rusha ma sameeyaan carrada ay xoog qaadayaan marka dhibaatada ina haysato waa taas horta way garaan noqonaa xagga ku yar jalay laakiin horta point fiican aad sheegtay sababta intaan boor maan joog waxaan dareemay maalinna xaafadna biyaha laga jiraa maalinta kalena xaafadan kale magaalooyinka kalena qaarkood waxaan maqlay sida hargeysa xaafadaha qaarkood biyihii wiigii mar yaa lasoo siidaa marka taana waa biyaha waa dhib oo iminka biyaha roobka soo daaya hadaa la qaban waayo laka faa'iidi waayo bari culays ku noqos la magaalada dadkii nasiib badnaayaan dalkii oo dadkii si badnaa taa waa fahmay hadii taa ka hadlo waxa weeyaan in kulli xaggan magaalada boorame ee gobolka awdal waxa laga isticmaalo wax la yiraahdo barkado boor islaama isticmaalo sidoo kale majaroro xafaduhu ma leh oo majaroradii biyihii soo qabanayay dabadna soo suunka kugu soo dhacay aan barkada kugu dhacayo kale ma leh oo barkada biyaha in badan cabaysay ama barkada ka qodan guriga xitaa may jiraan oo tusaale ahaan roobku waa iska daawan xagga Soomaaliland inta badan arkay hargeysa booran marka waxa ku garanay in biyuhu maalinba xaafada ka yaraadaan waxa weeyaan maadaama biyo cirka laga faa'iideysanin oo dhulka biyo laga sugayo maalinba xaafad kasta dee maalinba xaafad bay imkaan hargeysa oo karta 13 ama 14 maalinba yimaadaan xaafadaha qaarkood hadir booran oo kale xaafada la yiraahdo in dhigta la yiraahdo waxaa laga yaabaa inay 3 saacadood kaliya joogaan 3 saacadood aan ka faa'iideysan habeenkii wala habeenkii 12 ka habeenimo ay marayaan hadii aan ka faa'iideysan biyaas ugu dhaafan 2 cashood oo biyaan baad noqonaysa ama 12 ka habeenimo kala sugeysa marka dhibaatada ina haysata oo main boot-ka ugu weyn waxa weyn aan biyihii cid ka imanaya laga faa'iideysa iyo dhibaatada kale xitaa dalkii oo dhan ka dhacay Soomaaliland kale ma ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa geedka la jaray geedkana la jarayo abaaraha isra sii badiya ama sii kordhiya oo kasii dhigaa wax kasii daran sababta geedkan la jaray marka la jaro horta roobkii ayaa yaraanaya iyo maxaa la yidhaahdo waxa kulaylkiina uu sii badnaanay zaa'id uu noqonay increasing rain water baa dhacayo roob yari iyo increasing hotkii oo badanaya kulaylka oo badanaya ayaa dhacaysa marka waxyaalaha dhibaatada ina haysata waxa weeyaan markaynu hadda dhuxul shidno oo kale deegaankeena dhibaatay ku tahay
oo de xoolahi wax cunay xitaa ma haystaan xitaa qodax ba ka iman karto xoolaha wax yeeli karta dadkii bay wax yeeli karta wadooyin gowarida markay marayaan de geed halka akis laga shido wadada agteedii gaariga tayir banjir buu ku sameyn karaa xitaa marka dhibaato deegaanka Soomaali haysta dirto waa dhibaatooyinkaas waa charcoal brush xul ina shido hadhowta dadkii xitaa hadii deegaanka la tagi laama go farmato way tagaan dadkii fahansiin lahayn xitaa oo wacyi gelin awareness ay sameyn lahaayeen dadku way fahmi lahayn laakiin dadkii waxba maale ba qaadanayeen oo dadka qaar balgaa inuu maamadkooda ku xirantaa dhibaato ina shitaan wax ku dirsan karo maal haysta mise alternative ka maal haysta mise taas u baahan tahay in laga caawiyo oo dad ama wax lagu soo xiro sida project cusub u sii samaysatiin oo idinkana kadib self-sufficient noqotiin oo idinka kaligiina marka iscaawini kartiin waan ku fahmay tusaale ahaan dadkan dhulka shidaya baa tiri ayaa waxay noloshooda ku bedeshaan bay waayeen oo nolol maalmoodkooda ka helaan ee dhulay badanaa abaar iska dhaco xooluhu inta badan ama waaba ka dhamaadaan dadka ama waaba caato oo de wax ku yiibsamayaan ma jiraan ama waxaad qalan karaysid marka waxay ku jiraan dhulna shaatiid marka nolol maalmoodka soo saartid hadii xitaa su'aalahan hadii xitaa hay'ado la sameeyo raashin bixiyo kale taasoo kale waa laga gatanaa suuli karaa moogta in hay'ad raashin bixiso oo bishiiba de qofkii saddexiis haaf iyo caagadiisa saliidda iyo kartoonkiisa dhimista la siiyo su'aalahan taas kale waa naga tanaasuli kara waxa kale laga tanaasuli kara in hay'adadkii ay lacag u qorto oo intee lambaro oo kale siiso ama siisam telesom ama gool soo galay siiso saarahan bishii badii qofkii 100 dollar ay u soo shubto suunal maba suu ka fiyo dhirti uu u jirayna uu u toojiyo ama dhuxu shiday waa dhuxu shiday deegaanka oo fiican naftisa oo fiican wax u xun waxa ku tahay waa serious problem bay ku sameeyay moogtaan marka de kulli waxaan loo sameyn kara oo kale in shaqaalaha loo sameyn kara tusaalan de si iyagu ay naftooda ay uun ay hadhowto iyagu wax isu taraan ama waxay isu baraan oo kale su'aal ahaan haddii booramo kale marka dadka laga reeyay wadooyinka soo degay ee ka ganacsanaya marka laga reeyay dad qaarkood way iska tageen oo meel bimi aadin haddii laakiin dawladdu ay wax ka shaqeyn lahayd oo meel inta u dhisto marka hore su'aal ahaan halkood ay ku ganacsan lahaayeen wax badan ayaa ka haagilaa moogta laakiin qofkii markii meesha laga kici ku ganacsanayo oo nolosha kala soo baxay hadhowto maxaa u dambeynaya waxa noqonaysa inuu meeshii buur family ka yimaado oo yacni waxbadii dadkii waayeen oo la isku magaalada imgaranaysa ay iska dhibaato iska badato baarici kartaa marka waxa ka qaban kartaa waa dawladda ama waa community ama waa hay'adaha kale soo raahan wax ka qaban kara horta ani waxaan isleeyahay adduunka imika uu isbedelay dadkii adduunka xitaa iska noqotay tuule yar sababta internetkii dadka oo dhan yaa iskuu imaaday marka xitaa waxaa dhici kartaa imika bal ka soo qaad baahiran imika ka hadlisay hataa hadaan soo dhigno internetka dadkana xitaa fikradihii waa la kala bedeli karaa ilaan dad ummad soomaaliyeed oo dhan aan inshaa allah ma daawani doontaa oo xitaa dad international aan ma daawani doonaa ku dadaalina u turjumno dhibaatada ka dhacaysa dalka marka xitaa markii noqoto solutionka xalli markii noqoto waxaa xitaa la sameyni karaa dadka dhexdooda mujtamaca dhexdiisa dowladda uma baahna ixtiraamiso dadka dhexdooda xal la imani karaa oo waxa u shaqeynaya arki kara inaan ugu dambeysta qof kasta isaraa magaaladiisa kala garanay waxaa dhici karta dowladdii malahan ma garanayso xaafadda dhibta ka socota xaafadaha qaarkood xitaa aa noqoto isku magaaladii u talinayaan sooma marka waxaan isleeyay taana waa fikir kaasan doonaya soo bandhiga oo idinkana bala egtiin oo ka fikirtiin sidee oo xagga waa fikirka ah in yani dawladda iyadu ay ka madax banaan tahay dadka community-ga iyagu ay wax qabsan karaan maama waxa wajeda community left order in iyaku wax qabsan karaan initiative ka lay maadaan wax qabsan karaan salaan iyagu marka ay wixii sii bari karaan dadna halkaan nolomadka ay heli karaan soomaa in dawlad yani markasta uu isku helayn dawladda horta waxa ugu badan ay isticmaashaa waa opportunity-ga moogta waa ability-ga oo yada ability badan ay isticmaashaa dadka hadii salaan meel isku qabsado loan distribute kara way dhaco xitaa bay kala xalinaysaa iyadu moogta waxa iyadu waxa qabsan waa opportunity-gu bay leedahay laakiin waa dhici karta in community-gu ay dadku
wax dhexdooda ay ka qabsan xitaa way dhici kartaa oo dee in ganacsi inta la sameeyo qof walba la baro tusaale ahaan waxa dhici karta qof qof kaliito inta lacag la siiyo oo lacag la siiyo dadka ganacsada lacag siiyo dhaan intaas kale ku soo shaqeyso marka macnaha ku shaqeysto ku faa'iidna lacag yaa dib isaga soo celiyo ganacsada ka abuur oo qof qof kaliito inta lacag siiyo adigu lacag marka ganacsi ku furan karo dabadeedna marka ganacsigiisa furto meel fiican u gaaro oo lacagta dib isaga soo xusho taas waa ugu fiicanana mise haa lagu miisan waa taa maanta walaa Soomaadiya Soomaalana haya sameyn karno macnaha maanta Soomaali ka jirta qofki lacag wala siinaya adigu 2300 kun oo kala la siinaya meel buu furanaya inta ka fiisa hadhowto isagii baad dib macnaha markuu shaqeysto ayuu tiina iska bixinaya shaqada halkii sib ka sii wadanaya marka taas waa ugu badan oo community maanta ay isdhex istari karaan waa taa ugu muhiimsan laakiin wax kale oo muhiim ah ee maanta ma jirto oo la istari karo oo dawladda taana dadka waxa uu bedel ma qabanay Soomaali maanta ka dawladda aan baabayn hayso dawladdu ma fadhido wax la keeno oo ganacsi la faafinayo oo dadkana xitaa ka caawinaysay business u furan lahaa amaa iyo opportunity fur badan waa la heli karaa ama fursado badan waa la heli karaa laakiin kulli dadkii baan sidoo kale faa'iideysan lahayn baan garanayn baan jecelahay ama hadii la baro oo loo sameeyo group xitaa loo sameeyo si macnaha ay awareness u sameeyaan in laga yaabi ay knowledge u sameeyaan inay macnaha maanta ka bixi lahayn kulli dhibaatada Soomaaliya haysato oo xagga dhaqaale yaraanta aan ka bixinayn baan jecelahay laakiin tarmoon boodka wataan ka hadlo waxa weeyaan in qofki ama dawladda siiso ama community ka dhexdo dadka ganacsada lacagta haystay yani maanta ganacsada waaweyn lacag haysi siiyo wax la hadii la garab istaago la iska canqabto saasoo kale ugu muhiimsan tii qofki wuxuu ku ganacsan karo maanta lagu caawiyo ama qofki wuxuu u dhahay ha layga caawiyo hadhow sanaa iska bixinaya ama oo laga caawiyo taasna way dhici kartaa moogta marka aanu xanniin la imi kaanu xan lecture ka soo jeedin doonaa afraatan shan iyo labaatan ka lix iyo labaatan ka bishan waan lecture soo jeedin doonaa oo lecture kamidna xitaa waxaa laga hadlayaa food production oo sustainable food production marka waxaan rajayn lahaa hadaa idinka waqti haysiin inaan ka imtixaanina ku jirtiin aan garanaya hadaa waqti heli kartiin inaad soo timaadiin insha allah sababta waxaa dhici kartaa inaad wax badan ka faa'iidaysatiin oo xitaa idinkana su'aalo badan inaad weydiisiin sababta waxaa ma imanayo laakiin qofaa video conference maslow wacaya oo yada markaana shaqada iyada imi ka shaqeyso kadib aan ii sheegay videona kama sheegay laakiin dadka taabici doona please waxaa ku daashina videona daawatiin laakiin sida kale waxaan iilan lahaa xagga abdal lecturekaa doqta heshin soo imaada maxaa kuliyadna beeraha iyo deegaankan haddii facebook page leedahay amba instagram page ama idinku laftiina hadaa wax social media leerihiin oo dadka doonaysa inay taabicaan oo waxa ka shaqeynaysiin oo ku dadaalaysiin oo u baahan tihiin inaa nagala caawiyo dadkana xitaa usii sheega iminkana xitaa sheegani kartaa kadibna xitaa internetkan oon kusoo dhigi karaa hadaa doontid taasaan doonaya in la qeybiyo idinkana insha allah haddaa su-aalo kalena haysiin waa i weydiini karta may waa dhamaysanay aad baa salaamantay waa jazaaka allah khayr walaal riga jaamacadda loo qodayo biyaha beeraha kulida beeraha loo qodayaa inay beerihii practicalka ardayda ku sameynaysa ay ku waraabiyaan so water well yeah water well so here they're basically creating a water well to utilize for the university the students at the faculty of agriculture and science agriculture and environment apologies So this is the water well that's being used for them to do practical research, basically. So haga nooha weijan elka hala elka loo qadayo dhalinyarta ka baranayo jaamacadda Amoud kuliyadda beeraha iyo deegaanka. So siri wax practical khibrad practical u sii bartaan oo ka sii faa'iidaystaan kadibna xitaa dalkooda iyo dadkooda faa'iideeyaan.
waaye walaayaal jaamacadda Amoud waa taas waa aragteen main campuska campuskii ugu weynaa imikaran insha allah waxaan ku noqonaynaa magaalada Iboorama insha allah waxaan ku dadaalinaa alaabaha kalena nii sii duubo bal idinkana sii taabica haddaa su-aalana kadibna haysatiinna insha allah bal soo dhigana xitaa insha allah waaye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeah guys, just to summarize, that was basically the tour of the main campus in of Amoud University. So yeah guys, just to let you know, so that was the visit to the main campus of Amoud University. So we're going back now to Borama and we'll continue filming, and if you guys have any other questions feel free to ask and I'll try to get back to you guys as quick as I can, and yeah, feel free to follow and check the other videos as well.